dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiilada Soomaaliland ayaa maanta u yeeray isla markaana kulan la qaatay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Soomaaliland Marwo Shukri Haaji Ismaaciil Bandare kulankaas oo ka qoobsoomay xarunta gudida dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiilada Soomaaliland ayaa waxa laga wada hadlay isla markaana su'aalo ku saabsan shaqada ay qaranka u haysto wasaaradaasi laga weydiiyay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Soomaaliland Marwo Shukri Haaji Ismaaciil Bandare markii uu kulankaasi soo dhamaaday waxa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha gudida dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiilada Soomaaliland Mustafa Khayre iyo sidoo kale xildhibaan Siciid Sokeeye oo ka mid ah xildhibaanada gudidaasi waxaanay faahfaahin ka bixiyeen waxyaabaha ay ka wada hadleen wasiirka iyo sidoo kale gudida dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiilada Soomaaliland waxaan ka wada hadlayno waajibaadka wasaaradda shaqadeeda nidaamkeeda maamul waxa weey miisaaniyadeeda qorsheeda waxqabadkeeda waa waajibaadkii dastuuriga ah wasiirada oo mahadnaqayna si waafiye noogu warantay wixii macluumaad aan uga baahnayna jawaab baan ka helnay bulshadana hadduu la idmo waa la wadaagi doonaa waan uga mahadnaqayna waa waxa weeye shuruudde waa shaqada haysta waa dadka naadirka ah ee shaqada hayaana background-koodi aqoontooda ku fiican weeye waana Marwo aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa sharcigana way waxa weeye waajibaadkii dastuuriga ahaa inay kulamada golaha timaadana si wacan bay timi anana waxa weeye weydiimo wanaagsan iyo jawaabo wanaagsan oo bulshaduna hadduu alla ka dhigaan la wadaagi doono ayaana dhex maray aad iyo aad baad u mahadsan tihiin waxaa maanta aad iyo aad noogu sharaf ah in halkan ay nagu soo sharaftay wasiirka deegaanka Marwo Shukri oo aan ula yeelanay runtii wada hadal fara badan oo qaatay 2 saacadood iyo dheeraad waxaan doonaynaa Shukri oo ay tahay markii ugu horeysay ee ay halka noogu timaado jawaabtii dalabkii ugu horeeyay ee aan u diro within 48 hours ay ka soo jawaabtay oo ay halka noogu timi marka waxa aan doonayaa inaan halkan u mariyo cid kasta oo aanu u yeedhno war dadka ma cunno hadaanu nahay baag waxa aanu ka wareysanaa waxa dalka iyo dadka iyo diinta iyo deegaanka iyo nolosha iyo caafimaadka wadankeena wajigu doonaba ha lahaadee u wanaagsan marka waxa aanu doonaynaa in aan halkan kelmad u marino war sida wasiirku noogu soo dhiirada ee uu noogu yimi ee uu noo waramay in cidii kasta ee aanu dalbanaaba inay halkan ku timaado oo ay maxaa ku raadayay waajibka sharciga ee dastuuriga ah ee aynu naga dhaxeeya la fuliyo mujtabaceena wasaaradda deegaanku waa wasaarad ballaaran oo cid walba leedahay maxaa ku raadayay gacan la leh shaqo la leh ha ahaato caafimaadka ha ahaato xoolaha ha ahaato daakhiliga ha ahaato mid kastaba ha ahaato marka waxaanu halka doonaynaa inaanu ka sijilo maanta oo maalin taariikhi ah aad iyo aad basacad wasiir aad u baahan ha lagu daydo barbarkay ka baxdaa oo bakay la qale wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Soomaaliland Marwo Shukri Haaji Ismaaciil Bandare oo markii uu kulankaasi soo dhamaaday ayaa warbaahinta la wadaagtay waxyaabaha ka wada hadleen gudidaasi ahaanti gudida maanta waan soo sharifnay waan ugu nimi waana runtii wax badan badan baan iska wareysanay wax fara badan bayna weydiiyeen anaguna warbixin taama ayaan ka siinay dhinac kastaba wasaaraddu waxay u xirsaaran tahay iyo sida ay tahayba waxaan ka siinay war waafi aan ka siinay halkay waxna kala qaban lahaayeen iyo sidii aan u wada shaqeyn lahayn wadankuna waa wadan soo koraya waa dal deemka 300 sanadood oo kaliya jira baahiduna badan tahay iyo waxqabad ku badan yahay haddana deeminiska ama wixii wax lagu wadeeyna ay yar yihiin haddana waxa weeyaan sida aynu nahay maasha Allah tabaaraka Allah si wanaagsan qurux badan bay u socdaan dee maasha Allah waan isbarano markii ugu horeysay aan weeyay oo de aniga ay yeereen markaas wanaagsan way nii wareysteen wanaagsan waan ugu jawaabnay aniga tiimkayga wasaaradana waa wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada waa hooyada wax kastaba ay ka bilaabmaan aanaynu deegaankeena aanaynu hagaajina ma jirayno inagu jiritaankeena waa wasaarad ku xiran marka hadee inta badan waxa weeyaan sidii aan dadka ula shaqeyn lahayn ama haato istiidii maartay dawladda dhexe ama haato dawladaha hoose ama haato maaragtay sharci dejiyeyaasha qaranka ba haato iyo maxkamadahaba si wanaagsan u waafiyaan wada shaqeynna marka alxamdulillaahi rabbil caalamiin khaliil barraa uraan warbaahinta qaranka Soomaaliland Hargeysa